We the best. Another one. Titi Ade. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa anigu wa Muhammad Hassan. Yuntu ka da'ana sanna wa Titi Ade. Meru alba dunidhi ka joktaan. Isi ulbu muqal ke yidin su gari dono. Niyet sami. Ika lga'al uusu nawada. Channel keiga. Waddu kuma sentiin da'awushada video da'an su giliyo. Kunni su nawada muqal usub. Muqal ka uhaar vaynan. Guhad la da'awad yaal. Sabir saamen aadi uxugan kuya shi braa buushada. Sabir kaas oo ay lahed Amal Daimon oo ah gabar Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Sabir kaas oo dadka ay ku qabsadeen gabadhaasi dhigdhiga ay sidatay oo ay ku sheegeen in ay tahay calaamad Kristan. Sabirka gabadha waxa ku heliya Shiina Culey niyo Najuu Caraale oo aad wada garanaysaan oo ah dad famous ah. Kadib markii sabirka uu qabsaday baraha bulshada, Shiina iyo Najuu iyo Daimon oo wada fadhiya ayaa waxay beeniyeen in ay ahayd dhegaasi calaamad Kristan. Labada fis ee dhexda ku jirtayna laga jibiyey. Marka waxaan rabaa horta inaad ila aragtaan oo ila daawataan Shiina Culey iyo Najuu Caraale iyo Amal Daimon oo beeninaya. Kadibna aniga ayaa wixii fikirkeyga ku darsan doono ama Shiina raaci doonaa ina Najuu Caraale ama waa ka soo horjeesan doonaa. Marka sidee noqon doontaba Allah ogey, bal horta waxaan rabaa inaad ila aragtaan Shiina iyo Najuu Caraale iyo Amal Daimon oo beeninaya. Gabar aan baxday Najuu Caraale, sida aragteen galabta waxaan Facebook soo dhigay sawir saddex layada ah. Sawirka waxaa laga arkay dhegta walaashay Amal Daimon oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi dheg siman bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjuntay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Waa ujeedaa Shiina Culey wuxuu yiri qof caan baxday Najuu Caraale, sawir aan Facebook soo dhignay oo Amal Daimon iyo Najuu Caraale iyo aniga aan soo dhignay ayaa dadka waxay kasoo falceliyeen dhege ay sidatay Amal Daimon oo hadda la jibiyey. Labada dhego, labada fis oo dhexda ku jirtay ayaa la jibiyey oo geesaha kaga xirneed ayaa la jibiyey. Markana haddana ila arka bal oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arintaa waa beeninaynaa walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin shariifa oo muslim ahay, iimaankeeduna sugan yahay. Markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegtii jajabiso, cara ay ka qaaday. Waa ujeedaan dhegteedii hadda saas u sugan tahay, waa dhegtii oo la jajabiyey weeye. Marka waa aragteen Shiina Culey hadalkiisa. Shiina wuxuu beeniyey gabi ahaanba dhegahaasi inay ahaayeen calaamad diimo kale ama calaamad Kristan, ay ahayd dhegaha dhega siman oo ay gabadha wadatay aysan ahayn calaamad diin kale. Gabadhana ay ku dhalatay diin Islaam, gabadha muslimad ay tahay, gabar waalidiinteed ay ku dhaleen diinta Islaamka, qof iimaan lehna ay tahay. Run ahaantii Shiina Culey hadalkiisa aniga waan ku raacay. Shiina sida wax u beeniyey waa sax, waa runtiisa. Sababtan ii sheegaa marka. Gabadhan dhegta ay wadato laba fisna waa kor, midna waa dhexda, laba fisna waa hoos, taasoo micnaheedu tahay calaamada dhexda ku xiran in ay jin iyo jin u kala xiran yihiin. Calaamada Kristankana sidaas ma ahan. Calaamada Kristanka waa in qaybta kore ay ka yaraato qaybta hoose dhirirka. Waxaa laga yaabaa calaamada Kristanka inaad saas oo kale inay naqataa loo baahan yahay. Laakiin markay saan tahay calaamad Kristan ma naqanayso, markay sidaa tahay ma naqanayso, ileen waa dhexdii. Laakiin markay saan tahay waa calaamad Kristan. Marka Amal Daimon dhegaheeda laba fisna waa kor, mid waa dhex, laba fisna waa hoos, taas oo ay keenayso in ay dhexda ay ka siman yihiin, kor iyo hoosna ay jinjin yihiin laba fis iyo laba fis. Korna waa laba fis, hoosna waa laba fis. Marka sidaa darteed marnaba ma naqanayso dhegahan dhego calaamad
kristana sababtoo ah way siman yihiin waa dhex bartanka marka shiine waa ku raacay fikirkii ahaa in ay beeniyaan midda kale waxaa loo baahan yahay in dadka la soo dhaweeyo diintu waa nasteexo yaan la ceerinin dadka yaan seef lala boodin dadkaha la soo dhaweeyo gabadha Amen Diamond horta waxaa aniga aan marna qarinaynin inay tahay xoogaa gabar dhaqanka reer galbeedka ka raacday qaab labiska iyo laakiin meel ay weligeed ku tiri diin islaam baan ka baxay qof kristan baan ahay qof gaala baan ahay meel ay ku tiri ma jirto dhegahan social media qabtayna ama qabsadayna waa dhego jinjin ah marka ma naxanayso indheygii aniga been iima sheegayaan degdeguna ma fiicno inaad qofku dambaawdidna waa laga fiican yahay wax walba markaad ka hadlaysid ma ahan inaad ku hadasho meeqaa ku fiirsan karto meeqaana ku soo ammaani karto laakiin waa in aad u hadashid in cadaalad fashid oo qofka aadan ku xadgudbin waxa saxda ee jira aad keentid marka aniga waa fiiri sabirka dhankastan ka kontrolay shinuculey hadaladiisan dhegaystay waa kontrol seef labood mana qanin si fiican u soo dhaweeyey waxaa ii soo baxday marka calaamada kristankana waan aqaanaa sababtoo ah dad badan oo gaalaha nala shaqeeyo qaabka calaamadaas u yaalaan dhan waa aqaanaa qoortay ku sitaan calaamada kristanku waa in qaybta kor ay yaraato sidaa camal ayaa laakiin mar hadday saan tahay ma aan gabadhaanna laba fis waa kor laba fisna waa hoos midna waa dhexe midda dhexe ayay marka waxaa ku xiran laba fis oo labada geesa ah marka waxay naqanaysaa inay dhex bartanka ay ka xiran tahay taasna ma naqanaysaa calaamada kristan laakiin haddii ay ahaan lahayd afar fis inay hoos u taagnaadaan midda ismay saddex fis inay hoos u taagnaadaan midda dhexena ay ku xirnaato istilaab markaas waxaa dhihi laheen calaamad kristan oo loo camaamadin waayo laakiin hadda anigana waan beeninayaa sidoo shiino u beeniyey ayaa u beeninayaa Amel Diamond laakiin dhaqankeedii kale wuu qaldan yahay balse calaamadaasi lagu soo eedeeyey ma aha calaamad kristan Amelna weli ma aysan cadeysanin in ay tahay qof gaal ah weli waxay ku taagan tahay oo ay sheeganaysaa in ay tahay qof muslim ah qofkani diinta in laga ceeriyo oo la bursado diinta ma qabto dadka in la soo dhaweeyo qabtaa oo loo nasteexeeyo laakiin hadii fiyuus la raadinayo kaliya loo dabagalo dadka ceebahooda oo fikir la'aan iyo hubsiimo la'aan inta la soo fariisto dadka ku daawanaya loogu sharxo inay waxa yihiin wax qaldan dadkiina la sii dambaajiyo ay gabadha islaameed ay caay iyo dhibaato u sii horseedaan ayna ay isdambaajiyaan taas ayaa khalad ah bulshadaadu waxaa loo baahanyaa ma xad u keenaysid ama aad u soo tabinaysid inaad ka soo fiirsatid inaad soo turxaan bixisid inaad macnaha ogtahay waxa ay yihiin sida saxda ah waa inaad iska baartaa tafatir marisid laakiin ma aha muhiimadu kaamira dhab inaad soo siisatid soo saartid baba dadkana ee hoos caay ababa gaalo waay san waay san waay marka walaalayaalow dadka youtuberada ah fiidiyooyada ay soo fasaxayaan ee bulshadooda u soo deynayaan ha soo mariyaan kontrol nafsadooda ah doc walba ha ka eegaan dhan walbana ha ka fiiriyaan fiidiyoogaas inuu khalad yahay iyo inuu sax yahay markay indhahoodii ku celceliyaan ay ku dhammaystiraan ay wixii saxna soo saara wixii khaladna ay ka saaraan meesha marka kadib bulshada ha la wadaagan waa iga codsi waa iga talo santiyaal aad helaysid in qof Soomaali diin looga saaro ama qof Soomaali sharafkiisa lagu ciyaaro ama qof Soomaaliyeed wax kale lagu tilmaamo waa dembi kabaair ah waxaa muhiim ah inaad waxaad ka hadlaysid aad iska soo fiiriso ma ahan inaad tiraadid waxaan gay way ku gadmayaan waxaan gay way ku gadmayaan laakiin waxaa muhiim ah inaad bulshada ay ku noqoto tusaale wanaagsan inaad adiguna u noqoto tusaale wanaagsan si wax wanaagsan ay hadhowdii u soo baxaan laakiin qof bini aadina weliga inaad ku xad gudubtid oo beenka awoodatid
بلوش انت اسلقنا عايز اسر جديد ودمبي انت دلائك مركا حلقة وان توبو وحواي دادك كسور دك دقا فيديو اني صدوان دادك لباتي نوح اللي هاي علامت دانا وادك خنا عدين ماشا ونساريا وادك دونتين علامت كريشتان ما اهن وادك سيمان تاني كل انتي دينا دنبنا